Bashir Sheikh Walida. Haye. Marka waad iyo dunyada wax walba wad dhamaaysaa waxaan sameeyay. Marka baashan artiin. Baashan aad aragtiin intaas oo muddo aad joogtay oo bii baa lagu siinay. Inta kalena way dhamaanaysaa. Marka maxaan ku sheegay? Sida xoolo u dhamaanayaan bartana u dhamaanaysaa. Jabri. Marka dawladda waxa. Marka dawladda taasaa u sheegayna oo u baaqayna. Haye. Haddii waxa ka qabanaysaa ila u taala. Meeqa maan lay kula jirtaa? Taasaa wiig beelay jirtaa. Haye. Korna uma istaagi karto. Hal gacmal. Korna uma istaagi karto. Korna uma istaagi karto. Korba hinganaysaa waati. Haye. Wax ay cunna? Waxay cunay biyahaas inay cabay oo wax gacanta lagu siiyo inteen kale wax ka keen. Abaar baan dhacay. Yawli baan gacanta lagu siinayo waxba loo laayay. Dawladda maxaa u baaqleed markaas? Dawladda hadii gacan ilaahay baa lagu noolaadaaye wax ay aboodo ay dadka u keeni karto ummadan. Dad iyo dunyaba. Halkan aan joognana waxa? Halkan macalimiin baa la dhahaa. Haye. Macalimiin baa la dhahaa halkan. Aya roobka wax uuna soo gaarana? Roobka maalin dhaweed marba durur meel laga cabay laakiin hadda saacadda aan taagana waxaan gacanta ku hayna male. Haye, waa la iska sugaan. Ilaahay lama qoos naxariistiisa. Aye, diyaar.